السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضاو ديال ميل بعد جو كان يقابل باي رام غليسان ونسول ماذا برامج جار أهو إذا كجا إماري دقمدا أفر وقه قبل كمضم برامج كان وحن قصة قادن دونا سامين تا كردونا يا بارتو أي مركز سكوي لتي دقمنا ده خاصي ماذا أفر وقه يسدو كلا دقمدا بضبط وحنا برامج كأنت أضاون إنسان تكون مغلد دونتان وحقبضيك كلا دون أي سامين jaleedadan ka dibadda ah oo markaas deegaanadan ayagu aan u tabaracay qayb kala duwan sida hadii aan lahayd habka markaas waxbarashada caafimaadka waxana barnaamijkan inta aad daawanaysaan aad ku daawan doontaan saameynta kala duwan ee abaartu ay ku yeelatay barnaamijka inta aad daawanaysaan aniga oo xasan abdirahmaan aadan ayaalkan idin kala socodsiinaya waa degmada waa degmo kamid ah degmooyinka gobolka mudug waa degmo istaraatiiji ah marka loo eego degmooyinka hoos imaada galmudug degmadan qofkan horey sawirka kaga haysan budbud waa goob ku wanaagsan daaqsinta xoolaha noocyadeeda kala duwan inkastoo degmadu caan ay ku tahay dhaqashada idaha marka loo eego degmooyinka kale waxayna degmadu ku fadhiisaa dhul ballaaran oo soodimada leh degmooyin iyo deegaano ka tirsan galmudug waxaa degmadan iyo gaalkacyo la iskaga gooshaa ilaa iyo 5 saacadood marka gaarigu aad u dheereeyo laakiin marka gaarigu uusan aad u socon waxay qaadan kartaa ilaa 8 saacadood magaca budbud ayaa looga jeedaa dhul bacaad badan taasoo aad ku arki karto muuqaalkan soo socda oo ah sida deegaankan uu bacaad u saameeyey degmadan waxaa ay leedahay ceelbiyoodyo gaagaaban oo lagu cabbi karo cabirka gacanta taasoo ah dhif iyo naadir marka ceelasha kale la barbar dhigo kuwaasoo laga yaabo in lagu cabo wax ka badan 1000 mitir ilaa iyo 2000 oo mitir jaliidaha dhanka dibadda ah oo ayagu inta badan ee matalaha qaar ka tirsan gobolada iyo degmooyinka Soomaalida ayaa waxay dadaal badan ku baxsheen ee gobolkan aan joogno ama degmadan hadda deegaanada hoos imaada ee budbud iyo afur waqaba inay marka tabaruc dhanka biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka abaartu ay sameen todobaadkan dawadiyal ayaa waxay qaybiyeen lacag jaliidaha iska soo arusheen kuwaas oo marka gaareysa lacag ilaa 12,000 oo doolarka Mareykanka degana badan oo hoos imaada ayaa hadda waxa ka jira abaar ba'an oo saameysay dadka iyo duuyadaba mar aan booqday deegaanada ay sida weyn u saameysay abaarta ayaa indhaha waxa ay qabanayeen xoolo badan oo ku baabay abaarta ka jirta deegaanadan qaar ka tirsan dadka deegaanada ayaa ii sharxay sida ay abaartu u saameysay galleyda marka la kariyo ayaa ka dib siinaa ha ka dib baan siinaa galleyda marka la kariyo wax kale aan siinaa adiga waa waqtiga waa galtay noloshiinu maxaa isboorsade noloshiinu waa iska roona nafta waa nagu jirtaa laakiin wax dib noogu filan waa qarnaa ilaahay baa naga bixin kara gad caadaaga odaygiyo soomaalay u gurmada gambolayda dumarkii soomaalay u gurmada gadigood caruurtii gaatay lalita waxna geeriyoodeene gad caadaaga odaygiyo soomaalay u gurmada gambolayda dumarkii soomaalay u gurmada isato dadka deegaanadan dhaca ee budbud iyo afur waqo ayaa dalada ay ku mideysan yihiin qurba joogta dibadda oo la yiraahdo samajacel waxa ay soo gaarsiiyeen wajigii saddexaad ee lacag deeq ah
oo gaaraysa 12,015 dollar oo ay ugu talagaleen dadka ay saameysay abaartu. Waa kuwana qaar ka tirsan wakiilada Samajeel, Maxal Aweys Sheekh Axmed Jaamac Gariir, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiqaadir Axmed Faarax ee lacagtii la soo gaarsiiyey. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وحن ربا وحير إنا كه الله ديغ لما أنت نسوي قارتي وأهمر كي صدحات نقل نسوي قارتي جالية ودلتي ديغا مدان أفر وغاية بضبط سما جعل أولوك اللبحي وديغا مدان رشي وجالية وقبت شوكتا وحن ربنا إنا نقوم هاد علنا وندعينا وحين نسوي قارسيين مانتي lacag deeq ah oo ay u talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen oo aad u jilicsan oo maanta aan isku filnayn inay ku caawiyaan. Lacagtaasi waa 12,000 iyo 15 dollar, 12,000 iyo 15 dollar weeye lacagta maanta meeshaan timid oo loo qaybinayaa dadka tabaaleysan. Waxaa kasii horreeyay oo bishii hore ay soo direen lacag kooban 7,400 dollar waa lacagtii gacanta labaad ee bishii horeysay. Waxay bishii kasii horeysay soo direen gacantii saddexaad oo ahaydna gacantii ugu horeysay. Lacagtaas waxay ahayd 2,150 dollar. Saddexdaas deeqood ayay soo direen iyagoo u naxariisanhaya una tabarucaya dadkooda tabarta daran. Markii horetana ay soo dhiideen haatana 12,000 iyo oo 12,000 oo dollar iyo aan gacanta ku hayno iyo 15 dollar lacagtaas oo aan dadka u qaybinayno. Haatana aan joogno maalin maanta ah magaalada leedahay Budbud iyo 4 waqadeedaas ay soo dhiibeen dadkaas. Waxaan leenahay soo dhiibay baarakallahu fiikum, aan leenahay waa u ducaynaynaa ducadii hadiina ay kuna waxaan ugu ducaynaynaa hadiina dadka walaalaha waxaana si weyn u soo dhaweeyay deeqda lacageed ee la soo gaarsiiyey qaar ka tirsan bulshada Budbud ee Barwaaqo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu alaykum, salaam ka dhammaantiis meel jooga ee TV-ga iyo idaacadda maanta nool timid deegaanada Budbud iyo Barwaaqo. Waxaan ka hadlayaa xaaladaha duruufaha ay kalifeen abaaraha waddanka saameeyey. Aan ka tirsanayno macnaha dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladda galbeedub oo aan maleynayna inaan maatay noo tabarucaan noo dabqadaan dhaliilaha aan ka qabno iyo waxyaalaha isbeddelka nala soo degsay maanta Soomaaliyana saameeyey oo aysan ka qayb qaadan. Taas baan waxaan leenahay marka aad iyo aad meeshaan cudur iyo abaar iyo dhibaato badan baa ka jirta. Ilaahay baa bixin kara, Ilaahay baan ka baranay, Ilaahay naga dulqaado. Xasan oo jooga magaalada degmada Budbud, waxaan salaamayaa intii aan mashruucan soo jeedisay iyo intii waa ahayd oo dhan waa salaamayaa. Waxaan weeye taxanaad waxay noo soo direen oo ahayd dadka waalaahayna jaaliyada oo wax isku soo daray waa ku mahadsan yihiin. Waxa weeye dadkan dalkan dal ah waxaan waxa weeye baadiye awal ka samaysnaa xoolihiisu way dhaafeen badi intay dadkii ahayd. Waxaa barakacay oo magaalada degana way tiro badan yihiin. Wixii loo soo dirayna oo ayagoo kaalmo uga dhigay wax kala gaara ma aha. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigu waa Xamdi Maxamed Cabdille oo ku magacdeer Xamdi Xulayo. Waxaan halkan ka salaamayaa, aan jeclahay inaan ka salaamo walaalaheen maxaan ku idhaahdaa jaaliyadaha kasoo jeeda Budbud ee Barwaaqo oo na soo gaarsiiyey gargaarka. Waan uga mahad celinaynaa ugana ducaynaynaa qeyrna Allah siiyo oo la magac baxay ee ku magac dheer iyaguna maxaan raadsana jecel gargaarkeena soo gaarsiiyeena waa helnay. Haatanna waxaan ka codsaynaa sidii inaan ugu baahnaa qeyr badanna Allahna siiyo. Maxaan ku idhaahdaa intaasi waxa weeye waa taas. Waxaan rabaa kale inaan ku darsado kis yar oo anigu iyadoon dadna ila joogin dadna aan ogeyn wax layga duubahay aan ogeyn anigu isaga galulacay ilaa caadal anigaan ku caabudnaa. Ilaahu caadil adiga lagu cabtaa, casiis baa tahay raxmaan oo cajaa'ib badan. Adaan lagu caawin oo ciidan kula shaqayn, cirkaan adigaa dhisay ciidda waasaca, cabdaadka adaa abuurto haddana ceshada, adaa cimrigeenna iyo cayshadeenna faray,
alaa cimrigeena iyo cayshadeena qoray cilmigan ugu waajib yeeloon caqiidsanahay cid kale duulkii baryay ciidda niman ku jira calaamadihii biciya caasi lagu hubaa anoo caamaa ayaa taas ii cadda dad baa igu caayay oo caadi maaha yidhi dad baa igu caayay oo caadi maaha yidhi rafaafka ma aamariya caada jaahileen ilaahow caadil adigaan ku caabudna ilaahow caadil adigaa lagu cabtaa abaar culus baa jirta oo caadi aan ahayn cusraa nagu raagayo waa la ceersan yahay inaad naga caawisaan kuugu codanhayaa haddaan weeyo nurkii waa cilaalan yah cirkii waa ciiro ciiddiina waa qofqof cashina waa dhimato oo caws ma soo dhowaan biyo cusba moodi baa doolar lagu cabaa caloolshuban iyo jirraa caalamkii ku fiday dadkii baa ciirsan oo cood warkiis ma jiro caruuraha caana booran ku caawinaa waa ka ciirmaata duulkii la cawri jiray dad baa ciiroobay oo ceesha soo gabraday ilaahow caadil adigaan ku caabudna ilaahow caadil adigaa lagu cabtaa haddii la calaacaloo ciiro laysku rabo ciwaanka la geeyay caalu waa inuuna helay caddaan iyo madow hadday noo calool dabcaan cawina soo dhoobato oo cayn walbaba la helo calaf ilaahayna siiyaan ku ceeb ku caymana abaaro iyo maaragtay tabaalo nin iyo magaalada haysta baa ka socda waxaan codsanaynaa hay-addu inay wax nala qabato oo ay noo siyaadiso bismillaahi raxmaan raxiim halkaan waxaan ka bilaabaynaa maanta iyagoo mashruucaana ku qabanaynaa mashruuc aan kaga hadli doono deeqahana soo gaara sembri dadka walaalaha ayna soo gaarsiiyaan iyo walaaleena oo dad viisa sida wariyo oo kale aan soo gaarsiiyey inaan fursad u helno maanta inaan dilay kala hadalno mashruucyadan ayaa waxaan ka salaamayaa in badan ururka samajecel oo aan ku faraxsanahay waxqabadka ay tilaabada qaadeen ama qaadi doodaan waana ku mahadsan yihiin aan soo dhaweynaynaa waxaan salaamayaa dhalinyarada taariiraha oo gargaarka loo fidiya ilaahay weyna loo soo adeejiyey oo wadanka u dhashay waan fahansannahay inay noo soo dhiibeen meeshaan abaaro weyn ayaa ka jira dhibaatooyin ilaahay wax ka qaadi karo aadanahaasna aan gargaar uga filayno ayaa meeshaan ka jirta biyo la-aan abaar wax walba oo xoolaiyo dad iyo duliya oo meeshaa laga dhibaataysan yahay degmada waxa ay leedahay sidoo kale dugsi hoose dhexoolyar budbud primary and intermediate school iskuulka waxaa hadda dhigta arday iskugu jirta wiilal iyo gabdho waxaana ay dhigtaan gelinka hore waxbarashada aasaasiga ah iyaguna dhigta gelinka dambe iskuullada ay soomaalidu u yaqaanaan brebatiga haddaba aan daawano sida ay wax u bartaan iyo habka faaduma halka aad joogto magaceed haye maxaad barataa maxay kariyeen waa garta gobolada dalka soomaaliya ma kala taqaana haye gobolka mudug magaalo madaxiisa noo sheeg haye maxay kariyeen xisaabta ilaa iyo meeqa qaadata haye labaatan toban ku dar meeqa waay labaatan haddii toban loo geeyo soddon braw okay forest how are you
What's your name? Nasro, where were you born? I was born? Your voice is lowly. Please speak up. Okay. Nasro, which school did you go to every day? I go to Imbud school. Inta kadib ayaan su'aalay maamulaha iskuulka Budbud Sheekh Cabdiqaadir Axmed Faarax sida ay u socoto waxbarashada iskuulkaasi iyo caqabadaha soo wajaha inta ay dhigayaan hab waxbarashadka iskuulka Budbud. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin was salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wa bacd. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Faarax, waa maamulaha iskuulka hoose dhexe ee degmada Budbud. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhammaan intay maqlaysa ama ay arkaysa aan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo iskuulkan degmada Budbud. Iskuulku wuu fiican yahay, ardayna way joogtaa, macalimiintiina way joogaan, adiga ilaa 3 macalin baa joogta. Ardayduna insha allah aad u fiican tahay, fasaladiisa kala duwan inta way shaqaynayaan. Duruuftaas abaarta oo aad u maarta culus oo wadanka u saamaysay iyo saameynteeda kule, laakiin inta kale insha allah aad bay u fiican tahay xaaladda guud iyo midda gaar ahmed. Goorma ayaa la aasaasay iskuulkan? Kulley laba qaybood buu u kala mujeeda loo kala dhisay, laakiin qaybtiisii dambe oo markii macalimiinta iyo qalabaynta iyo tiyeyntiisii fiican adiga wuxuu ahaa 2007. Marka ilaa intaas insha allah wuu socday, duruufo kala duwanna waa soo maray. Alxamdulillah hadda waa u socdaa, ilaa iyo hadda maarata 2007 waa u socdaa. Iskuulka marka yaa inta badan gacanta ku haya facility-ga ama dhaqaalaha ku baxa macalimiinta? Iskuulka khayr allah siiyo. Markii koowaad waxaa dhisay guud ahaantiisaba jaaliyadda deegaanka u dhalatay ayaa dhisay, haddana qalabeeyey, haddana furay oo macalimiinta iyo fan ka bixin jiray. Sidaasuu ku socday in muddo adigu waqti markuu socday oo dafcaddii koowaad ay ka soo baxday. Kabacdi waxaa dhacday wax bani aadam uu wado waa taqaanaa, caajisba iska yimid jaaliyaddii gacanteedii meeshay ka baxday. Kabacdi marka duruufo adag baa intii ka dambeysay iska daana dhacaha ku yimid, laakiin xilliga hore aad waxaa gacanta ugu hayay oo soo gaarsiiyey marxaladahaas wanaagsan jaaliyaddii deegaanka dhowrtay aaday. Waa gartay ardada dhigata cadadkooda? Ardadu waa iska garanaysaa, waqtiga yimid baa saameyn ku leh. Ardadu 97 arday ayay ka kooban yihiin. Arday jiro iyo duruuf waqti iska yimidna waa iska jiraan oo hadda waqtigiina saameeyeen. Inkastoo xilliyadii hore oo waqtigu u fiicnaa ay sida kasii badnaadeen ka fiicnaadeen. Maxaa iskugu jiraan wiilal iyo gabdho? Wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Imisa gabdhaha, imisa wiilal ah qiyaastii? Waxaan filayaa gabdhaha iyo wiilasha waa cadda isku dhowdhow, laakiin gabdhaha adugu wax yar dheer. Markii kala bar la fiiriyo wax yar gabdhaha waxay dheeryihiin ilaa 5 arday oo kale ayay wiilasha dheeryihiin. Marka ma la odhan karaa xagga gabdhaha iyo wiilasha waxaa xoogaa waxbarashada ku dadaalaya degmada ee gabdhaha? Markii loo fiiriyo aad iyo aad wax badan baa sheegna. Waxaan yidhi degmooyinka qaar baa waxaa la yidhahdaa wiilasha waxbarashada aad maartay, laakiin deegaankay markii loo fiiriyo waxbarashada gabdhahaba ku horeeya odhan karaa ujijaban. Way xagga aan u soo laabano mushaaraadka macalimiinta iyo sida loo bixiyo, waxaad warbixin iga siisaa balqaabka mushaarka macalimiinta u bixisaan cidda idin gacansiinsa? Mushaarka macalimiinta sidaan kuu sheegaba, xilligii hore iskuulka la furay ilaa waqti sanooyin ah waxaa soo waday jaaliyadda. Xilligii dambena waxay yidhahaan deegaanku waa inuu maadaama uu fahmay waxbarashadii waa inuu isku filnaadaa. Haddana deegaanku duruufo adag baa ka jiro. Meeshii jaaliyaddii meeshay ka baxday waxaa dhacday masidaro inay deegaanku iska bixin waadeen, iskuulkuna xirmaba, macalimiintii ka tageen. Adugu waqti badan kabacdi
waxa dhacay oo nasiib ahayd in isku xilxir badan la sameeyey iskuulka dib loo furay iyadoo gacan laga helay wax yar oo la yiraahdo dhaqaale ka soo dhaca dhinaca dowladda oo good school lagu magacaabo iskuulaadka dhan la siiyo lacag yaroo kasoo dhici jiray iyo adugu raashin yaroo meela laga heli jiray adugu isku xilxirkaas in lagu furay mararka qaarkoodna gacanta ugu weyn oo ku socdaa hadda iskuulku waa lacagtaas good school ka soo dhacda iyo raashin yaroo marmar la keeno oo iskuulka maaragtay la isku xirxiray mararna way dhacdaa in wax ka qabyoobaan oo qabyo intay timaado guddi meelaha gaalkacyo iyo jooga ay maaragtay wax ku soo kabaan oo adugu cid kastaba hala kaashadeene ay ka soo kabaan meeshii wax ka gaabtaan laakiin gacanta ugu weyn oo iskuulku hadda uu ku socdo ama uu ku furan yahay waa labadaa qaybood yaro la isku biiriyey degmada ma laha isbitaal dhammaystiran oo dabooli kara baahida caafimaad ee taala deegaanka meelaha ay qurbijoogta kasoo jeeda deegaanada bubudi afar waaqo ee ku midaysan dalada samajecel waxay ka qabteen waxaa ka mid a afar waaqo oo ah degmo qadiimi ah oo ka mid degmooyinka ugu caansan gobolka mudug qaar ka tirsan odayaasha indheergaradka degmada ayaa ka hadlay waxqabadka jaaliyadda ee kasoo jeeda deegaanadan ee ku midaysan dalada samajecel dhanka kale degmada waxaa ku sugan ciidamo si gaara ugu tababaran sugidda ammaanka degmada afar waaqo waxayna dhankoodu markaasi ka hadleen sida ay samajecel ay ugu saacidaan xagga horumarinta ammaanka deegaanadan raxmaan raxiim jaaliyadda dibadda walaalahaya waxaan u sheegaynaa gurinka inaan hadda aad haddii laakiinoya maanta aan dhex joogno sharafka uu leeyahay iyo qiimaha uu ku fadhiyo marka horeta waxaa laynii soo duubay asagoo la dhagax dhigahayo oo aan dhammaystirnayn laakiin hadda maantay wax yar ayaa u laaban sida aad arkaysiinba waxa weeye sharaf buu leeyahay inkasteetoo wax yar ay u dhiman yahay waxaan uga mahadcelinaynaa dadkii soo aas-aasay oo uu hogaaminayay cabdirasaaq cabdille walaalkaya isaga oo ninkii garab jooga allaha u naxariistay cabdullaahi yuusufna uu baxay oo aad la socoteen keligiis uu ku noqday yacni maamulkiisii dad yar oo qaas ah ay la qabteen shaqada tan ama kala qayb galeen ama miyi ha joogeen ama meesha afar waaqaha ka mid ahaadeen waxaan ka codsanaynaa sharaf wax walbeeta haddii laysku xilqaamo waddanka iyo dalku sharafka uu leeyahay waxa kow ka ah maanta afar waaqo oo lagu faano guryaha aan maanta dhex joogno waxaan ka codsanaynaa walaalahaya qurbajoogga oo hawshaas awalba aas-aasay waxa weeye hawsha markii marka horeeto dad yari uu qabto oo haddii ilaahay kuu roon yahay la arko sharafkeeda dadka walaalka ah oo kaleeto oo dalka iyo dadka rabaana waa ku soo biiraa shaqada iyo dalkiisa iyo dadkiisa lagu qabtay waxaan ka codsanaynaa walaalahaya qurbajoogta dibadda jooga shaqadii cabdikasaar u qabtana waa uga mahadcelinaynaa inkasteeto oo dad badani uu hadda shaqada la hayay laakiin annagu isaga aan aragnay aad iyo aad baa uga mahadcelinaynaa walaalihii ka maqnaa ama la qabtana waxaan ka doonaynaa inay soo dhammaystiraan dalka degmada tan afar waaqo haddii ilaahay kuu oo hor u burburtay sharafkeedii inay dhammaystiraan maantana waxaa ka aas-aasan gurigaas iyo guri kaleto aan tegi doonno oo qabyo ah
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله يا الله إن كسوه نوني يا الله أنا إن تصو ضلك يا ضلك ولا يا الله خان سنة أنا إننا نبغى نكيس صدق دير أكون هسقاي لا تكس طوي بقت وقافرو إننا نبغى بردونينا بحندونينا ماشان دبعة بلا بكر عضي عن الدعتين وحلي دبادة ولا عينشاء وحد عين السيل ويسكت حلوش السيل ند انتي ند نربا ماشان إن مركل عجيرة يسكت هكتو ولوسو تشيستو haddana aan boqol kii misqaal tartii boqol kii hal ma joogto waxaan codsanaynaa in aad dardar gelisaan idinkoo maanta ka duulahay qurbka iyo dhibaatooyinka dhacay ee geerida hadii la kulay hoggaanka degmada hadii ku soo dhacay inuu ka duulahay in aan wax walba laban laabtaan ninkii hadii la kulay heerkiisa wax tara unba heer kale wax tara waxaan doonaynaa codsanaynaa boqol kii boqol codsanaynaa in aad isbaaqada ku jirta ka saarnaan markii idinku aaminowdaan baa annaguna wax noqon karnaa waxaan naga dhigi kadhaan idinka dalka caqligiisi iyo waxbarashadiisi iyo hantidiisi iyo macna waxa la yiraahdo dadnimadiisi intiina waxaa ka badbaaday hadda maanta dabadda ku maqan inta dalka gudihiisa joogta wax qalalaasahaas ku maskax beelay iyo wax abaaraha ku cayrooway iyo wax ilaa kuuraya cudurada gardaamaha ay iskaga jirto ciladahaasi ku jira waxaan filaynaa maanta intaas inaan idinku ka badbaadeen idinkiiba waxaanan gowso kiin sheegahayaa inayna ku midaysanayn agarbaxaas iyo guriga dhismihiisa iyo degmada ku laabashadeeda iyo haddii laa kuuraya tolka isku soo celintiisa inayna ku midaysanayn baana loo soo sheegahayaa waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal barnaamijkeena gaarka ah oo aanu kaga soo hadlaynay qaybaha kala duwan waxqabadka ay sameeyeen jaaridaha samajecel ee kasoo jeeda deegaanada db a ee budmud iyo afka waaqo oo aan barnaamijka halkaan ay soo jeedeen anigoo xasan cabdiraxmaan aadan ah intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno sidaa iyo nabadgelyo noola kulantay amaan allah.